xasan oo sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka lubnaan ugu yaraan 500 oo ruux ayaa lagu dilay duqeyn aan kala go'ol lahayn oo ciidanka cirka israa'iil ka geysteen dhul ballaaran oo dhaca bartamaha iyo koonfurta dalkaasi waa khasaarihii ugu badnaa ee hal maalin dhaca tan iyo dagaalkii dhex maray israa'iil iyo xisbullah sannadkii 2006 kumanaan qoys ayaa ka barakacay guryahoodii si ay uga maataan duqeynta aan loo abbayeelin ee militariga israa'iil ay sheegeen inay ku beegsanayaan bartilmaameedyo gaaraya 1,300 oo ururka xisbullah ku leeyahay koonfurta lubnaan xisbullah ayaa dhankooda waxay in ka badan 200 oo gantaal ku tuureen waqooyiga israa'iil sida laga soo xigtay ilo wareed ku dhow militariga israa'iil dowladaha ugu tunka weyn dunida ayaan ilaa iyo hadda qaadin wax tallaabo ah oo lagu joojinayo dirirta hase yeeshee waxay sii wadaan baaqyadoodii ku aadanaa in la isxakameeyo xogeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres ayaa walaac ka muujiyey khasaaraha sii kordhaya ee soo gaaraya dadka rayidka ah ee ku nool suudinta labadeedoo daamood madaxweynaha maraykanka jo biden ayaa isna sheegay in maraykanku uu wado dadaallo lagu qaboojinayo xiisadda si loo xaqiijiyo in dadku guryahoodii si nabdoon ugu laabtaan midowda yurub ayaa dhankiisa ka deeriyey xaaladaha ay wajahayaan dadka rayidka ah ee colaaddu qabsatay waxayna ka digeen in haddii aan si dhab ah loo fikirin uuna dagaalku ku ekaan doonin israa'iil iyo xisbullah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan midowda yurub joseph borrell ayaa intaa ku daray inay wadaan isku dayo lagu doonayo in lagu xakameeyo xaaladda sir borrell oo ka hadlaya magaalada new york ayaa dhaleeceeyey weerarada aan loo meeldayin ee israa'iil ay ku beegsanayso shacabka reer lubnaan colaadda sii horaysa waa mid halisteedu ay daran tahay oo laga walwalo waxaan arkaynaa duqeyn milatari oo aan loo meeldayin taas oo sababtay khasaare baaxad leh waxaa sii kordhaya khasaaraha soo gaaraya dadka aan waxba galabsan ee sida saf mareenka ah loo beegsaday dhanka kale ra'iisul wasaaraha lubnaan najiib makati ayaa dhankiisa weerarada israa'iil ku tilmaamay gumaad la doonayo in lagu curibtiro dadkiisa laakiin afhayeenka milatariga israa'iil daniel hagari ayaa inkastoo uu qiray khasaaraha ba'an ee ay geysteen haddana wuxuu sheegay in bartilmaameedku uu yahay ururka xisbullah iyo goobaha hubka ay ku kaydsadaan marka laga hadlayo tirada khasaaraha ka dhashay dagaalka ee aadka u sarraysa ee ka dhacay lubnaan waa iska xaal dagaal tiro badan oo ka mid ah dadka halkaasi lagu dilayna waxay ahaayeen xubno ka tirsan argagixisada xisbullah kuwaas oo ku dhintay qaraxyo ka dhashay dab qabsaday goobo hubka lagu kaydiyo oo aan duqaynay israa'iil waxay wajahaysaa halis uga imaanaysa jiha kasta waxaana ka go'an inay sii waddo difaaca dadkeeda and continuing to act against them in defense for the people of Israel.